warkisan kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaad dawladda ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaad diblomaasiyadda ee deegal kasta. barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salman oo cabsi uu ka qabo kandaalada Xuutiyiinta masaajidka Nabiga nabadgelyo in xariis korkiisa ahaatee arrin ka cadhaysay dawladda Islaamka ah ka soo badhigay iyo guushii Turkiga oo rumowday dalalka reer galbeedka ayaa ka qaaday Turkiga cunaqabataynta ee warshadaha difaaca iyo dalkii ugu horeeyay oo reer galbeeda oo ogolaaday in uu Turkiga u dhammaystiro qaybaha ka dhiman dhismaha diyaarado u gaara jeelka shanaad oo gabagaba ah. Rooshkuna wuxuu xidhay qaar ka mid ah saraakiishiisa ugu sarreeyay oo ku eedeeyay khiyaano qaran iyo xogo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. tan iyo weerarada ee Xuutiyiinta ee Jidda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salman ayaa qof walba uga yaabiyay markii uu booqday masaajidka Nabiga nabadgelyo in xariis korkiisa ahaatee ee Madiina khamiistii iyadoo ogeysiis aysan Sacuudiga bixinin. inkasta oo xabad joojintii lagu dhawaaqay la gaadhay Xuutiyiinta iyadoo loo marayo dhexdhexaadinta wakiilka Qaramada Midoobay calaamado walaac leh iyo jahwareer ayaa si cad uga soo muuqday Maxamed bin Salman markii uu booqday Madiina. sawirada ayaa muujinaya ilaaladiisa in aysan kabaha iska bixin markii ay soo galeen masaajidka Quba. tani waxay xaqiijinaysaa diyaargarowga khatar kasta oo amniga ah oo dhici karta sida sheegeen warbaahinta wax ku qora carabiga. sida laga soo xigtay muuqaalka masaajidka Quba iyo barxaddiisa ee bannaanka ah ayaa laga saaray dhammaan dadkii ku tukanayay booqashada amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salman taas oo muujinaysa cabsidiisa ee uu ka qabo walaacyada amni ee la soo gudboonaaday boqortooyada qaniga ku ah shidaalka ay ku yaalaan goobaha barakaysan ee islaamka. booqashada uu ku tagay masaajidka Nabiga nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa kale oo ay muujisay dhammaan dadka cibaadaysanayay oo laga saaray marka laga reebo nin curyaana. dadka qaar ayaa tilmaamay in booqashada bin Salman ee Madiina ay timi kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta Xuutiyiinta. tani waa in la sugo amniga hawada iyadoo laga baqayo in lala beegsado mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaal hayn ama gintaalada balaastigga ah. dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salman bin Cabdicasiis ayaa ku dhawaaqay booqashadiisa Madiina khamiistii furitaanka ballaadhinta ee ku ballaadhnayd ee taariikhda masaajidka Quba iyo horumarinta ee deegaanka. waxaa sidoo kale amray mashruucani mas'uulka labada masjid ee barakaysan boqor Salman bin Cabdicasiis. mashruucani boqor Salman ee lagu ballaadhinayo masaajidka Quba laguna horumarinayo nawaaxigiisa ayaa ujeedadu tahay in la gaarsiiyo guud ahaan masjidka 50,000 oo mitir oo laba jabaaran oo ah 10 jeer ka badan inta hadda uu ku fadhiyo waxaana uu qaadi karaa 60,000 oo qof. mashruucani ayaa ah ballaadhinta ugu weyn ee masjidka taariikhda masjidka Quba tan iyo markii la aasaasay. wargeyska waddan Serb ayaa ku tilmaamay talaabada bin Salman ee ilaaladiisa in loo ogolaado in kabaha ay ku galaan goobaha barakaysan inay tahay mid muujinaysa cabsida uu ka qabo Maxamed bin Salman warro ugu yimaada Xuutiyiinta si ay ula tacaalaan ilaaladiisa xaalad kasta oo khatara oo soo food saarta. dhinaca kale iyadoo dagaalka uu ka socday Ukraine boqortooyada Ingiriiska ayaa qaaday xayiraadda dhoofinta warshadaha difaaca ee saarnay Turkiga. wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku dhawaaqay isagoo sidoo kale ka dhawaajiyay in Canada ay sidoo kale rabto in ay dabciso xayiraadani. Oglo ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Brussels halkaas oo uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah NATO. waxaan la hadalnay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Liz Truss waxaana aan daba galnay arrimihii ka soo baxay kulankii aan horey ula yeelanay ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga isagoo ku nuuxnuuxsaday in mid ka mid ah arrimaha ay qusayso soo iibinta matoorada ee diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay TFX National oo ah diyaaradaha dagaalka ee jeelka shanaad ee Turkiga u dhisanayo iyo sidoo kale mashaariicda difaaca ee Turkiga oo ay ku jiraan qalabka looga baahan yahay diyaaradaha daroonka. ingiriisku waxa uu qaaday xiraad dhoofinta ah waana ku faraxsanahay tani iyo yiri wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Turkiga si kasta ha ahaatee wuxuu intaa ku daray inay doonayaan inay hagaajiyaan iskaashiga ee dalka Britain ay kala leeyihiin mashaariicda difaaca ee muhiimka ah sida diyaaradaha dagaalka maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta ee diyaaradaha qaadida xayiraadda ee warshadaha difaaca ee Turkiga gaar ahaan marka loo eego diyaaradaha ee jiilka shanaad ee soo socda ee Turkiga ee TF-AX ayaa Turkiga si weyn u soo dhaweysay taas oo dadejinaysa dhismaha diyaaradahani oo Turkiga ay dhibaatooyin badani ka haysteen Ruushka ayaa weeraray dariskooda ee Ukraine 24 February inkastoo Moscow ay ku tilmaantay howlgal milatari oo gaar ah Turkiga iyo xulufadiisa ee NATO ayaa si adag uga soo horjeeda duulaankani inkastoo ay dhaleecaysay weerarka Ruushka Ankara waxay isku dayday inay isu dheeli tarto dhexdhexaadnimada labada dhinac iyo sidoo kale inay noqoto madasha ee dhexdhexaadisa sida dagaalkan loo soo afjari lahaa Turkiga iyo sidoo kale ka iibiyay Ukraine diyaaradaha aan duuliyaal ahayn kuwaas oo gacan ka geystay wax ka qabashada duulaanka military ee dalka Ukraine ee ciidamada Ruushka waxaana lagu amaanay doorkooda ay ka geysteen dagaalka Ruushka diyaaradaha daroonka ah qaybaha xayiraadda lagu soo rogay ee warshadaha difaaca ee Turkiga waxaa ka mid ahaa kaamirooyinka loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaal ahayn ee soo saarto shirkadda Baykar kuwaas oo hadda sidoo kale loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah dalka Ruushka oo isticmaalayso dalka Ukraine shatiyada dhoofinta ee qalabkani ay hakiyeen wadamo ay ka mid yihiin Britain iyo Canada 2019 intii lagu jiray dhaqaaqa militari ee Turkiga ee Suuriya Oglo oo sii hadlaya ayaa sheegay in wadamada qaar sida Canada ay hore u qaadeen tallaabooyin la xidhiidha fududaynta xayiraadani ee dhagga warshadaha difaaca wuxuu sheegay in qodobka ugu muhiimsan ee shirka uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Canada uu ahaa xayiraadda ee dhagga warshadaha in la soo afjaro dhagga kale shirkadaha difaaca ee Turkiga iyo sidoo kale ka shaqaynayay sidii ay u soo saari lahaayeen qaybaha cunaqabataynta Turkiga looga soo rogay koox labageesooda oo Maraykanka ayaa ku booriyay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in hub dheeri ah uu diro Ukraine si uu uga caawiyo dagaalka lagula jiro Ruushka warqadani oo ku taariikhsanayd 4 Abriil waxay sidoo kale xoog saareen baahida loo qabo Biden inuu caawiyo Ukraine inuu ka difaaco khataraha hawada waxayna leedahay Biden waa inuu soo diraa gantaalada Stinger ee dheeriga ah iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo wadamada ee la hawlgala ee NATO sida Turkiga si gacan looga geysto cadaadiska ka dhanka Ruushka waxay sidoo kale ay ku tilmaameen nidaamka Turkiga diyaaradaha aan duuliyaal ahayn ee barqatar TB2 in uu ka caawiyay guulo badan dalka Ukraine waxaana ay ugu baaqeen in Maraykanka ay tixgeliso dadaalka Turkiga ee caawimaadda Ukraine diyaaradaha daroonka barqatar TB2 iyo kuwa la midka ah waxay u ogolaan doonaan Ukraine in si wanaagsan ay u carqadeeyaan khadadka ee saadka ee Ruushka ayna ka hortagaan xeeladaha gadoominta ee Ruushka gaar ahaan bariga Ukraine warqadani ayaa lagu yiri ay ku saxinaayeen 44 xubnood oo ka tirsan Kongareeska warqadani waxa qalinka ku doogay xubnaha Kongareeska oo si weyn looga yaqaano siyaasadda Mareykanka saxiixayaasha waxa ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee adeegyada hubinta sirdoonka iyo guddiga arrimaha dabadda yeelkeeda tallaabadani cunqabataynta looga qaadayo warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa gacan ka geysanaysa in Turkigu ay ku durduriso wadada ay ugu socotay inay noqoto soo saare hub difaac oo wax ku oola ugu dambeyntii sarkaal sare oo ka tirsan adeega amniga federaalka ee Ruushka ayaa loo wareejiyay xabsiga ugu sarreeya ee magaalada Moscow iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu nadiifinayo adeega sirdoonka ee Ruushka ee ku fashilmay duulaanka Ukraine siday sheegeen warbaahinta madaxa bannaan Colonel Sergei Beseda oo 68 sano jir ah oo ah madaxa adeega shanaad ee adeega amniga federaalka ayaa hore xabsi loo dhigay sidoo qoray wargeyska Daily Mail taas oo muujinaysa in wajihi doono eedeymo waaweyn oo ay ku wacan tahay fashilka dhinaca sirdoonka tallaabadani ayaa loo arki doonaa in digniin ay u tahay gacan yareeyaasha Putin kuwaas oo la filayo in lagu eedeeyo tirada badan ee dhimashada ee Ruushka khabiirka sirdoonka ee Ruushka أندري سلطوف يشاع كقاضي طلبادني isagoo sheegay in kiiskani basaada ay baadhayaan waaxda baadhitaanka militariga ee guddiga baadhista. Waxaa xusud mudan in basaada oo u qaabilsanaa sirdoonka adeega federaalka ah dukumentiyada siyaasadeed ee midowga Sofiyeed ee hore uu safar ku tegay Ukraine wax yar ka hor inta aan la xidhin. Putin ayaa la sheegay inuu ka cabsi qabo basaasnimo oo ay soo gudbiyeen reer galbeedka qorshaha duulaanka basaada iyo ku-xigeenkiisa Antoli ayaa la xidhay balse ilaa hadda waxay ku jiraan xabsi guri. Hogaamiyaha Ruushka wuxuu ku qancay xogo sirdoon oo ay siiyeen ciidamada ilaaladiisa ah kuwaas oo ku eedeeyay saraakiishani in ay la shaqaynayeen reer galbeedka. Waxaa xusid mudan in xabsigani ay ku xidhnaayeen maxaabiis siyaasadeed xilligii midowga Sofiyeed waxaana si joogto ah lagu isticmaali jiray in lagu xidho dadka looga shakisan yahay khiyaano qaran. Basaada waxaa muddo dheer u ahaa sarkaalka lagu kalsooni badan yahay adeega sirta ah. Waxaa ilaa 2009 u hayay jagada madaxa adeega shanaad ee adeeg amniga federaalka ah. Xogana wanaga inta xogaa kale idiin soo gudbi doono.